mayirka caasimada hargeysa xubnaha golaha deegaanka injineerada bala saabka gobolka maradjeex dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bari koobaad ilaah baa mahadleh marka labaad kolley waad ogtihiin oo xukuumadda iyo dowladda hoose waxa ka dhexeeya xidhiir wada shaqeyneed dowladnimaduna waa boli gacantu kama maaranto madaxa madaxuna kama maarmo gacanta kulankaygan amba isfahamkan aanu halkan ku saxaaxaynaa wuxuu daaran yahay si aanu ummadda Soomaaliland amba ummaddii dhibaatadu ay ku dhacday ee jahwareerka badan lagu riday inaan u soo afjarno maanta ujeeddo keliya aanu leenahay ujeeddadaas waxa weyn dalkan in loo adeego inagoo dhowrayna shuruucda iyo xeerarka dalka inoo waajibiyey hore waanu sheegay dowladaha hoose waxay ka tirsan yihiin xukuumadda xukuumadduna waxay inta badan gacan ku siisaa dowladaha hoose shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqeynayaan marka runtii waxaa dhacay xoogaa jahwareer ay ku yimaadeen laba warqadood soo kala baxay 24-kii bisha iyo 30-kii bisha si aanu ummadda Soomaaliland iyo ummadda dadka Soomaaliland jecel ay tashuushkaas ugu baxo waxaan maanta garanay inaanu anagoo dhammaystiran haddaan nahay wasaaraddii iyo haddaan nahay maamulkii dowladda hoose caasimada Hargeysaba inaan ummad iyo gobolkaba inaanu ummadda u soo bandhigno in wax dhibaato jirta aanay jirin isfahanna uu jiray marka horeba waxaa kaloo Soomaaliya jirada meel ay shaqa ka socotunba hadallo ka socdaa laakiin meel dimsan haddaad aragto wax howlo ka socda ma jirto marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xildhibaanada iyo odayaashan isxilqaamay guddiyadaas midna waa guddidii farsamada midna waa guddidii soo kabashada laba ujeedo kala duwan bay marka horeba lahaayeen imikana waxaanu isla garanay in la mideeyo oo shaqadii maadaama aanay kala maarmaynin la mideeyo waan u mahadcelinayaa maayarka iyo injineerada iyo bara saabkaba waxaan ilaahay ka rajaynaynaa midnimo iyo dadka dhibaatada ku dhacday masiibadaas sidee soo kaban lahayn laga shaqeeyo ma jecelin dadka nolosha ka dhacay inaynu u jawaabno sababtoo ah waxa weeyaan xilkayna saaran baa ka culays badan inaynu dad makasa amba dhengagaala inaynu u jawaabno marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa inta samaa jecelna waxaa leeyahay Soomaaliland way soconaysaa wixii qabsoomayaan qabsoomayaan wax dhibaato meesha ka jiraana ma jiraan aniga cabdikariin oo anagaa isaga fadhina alxamdulilah aad iyo aad baad mahadsanid assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh